بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن واحد نوصل ذي عشرة ذي امتحانها واحد نقارهم كل شيء ذي إن exam examination محن هذا كل شيء سكين كل شيء ذي exam كل شيء سكين كل شيء ذي كارل بلس برضه ذي مسوي شيء ناس شناد راعينه واحد اللي نيجي the derivative of function كاد derivative اسمه نقول يا بلي ذي مركا إن هذا مسوي شيء شناد راعي كسوق عالنه function كينو تسمى form كازو كل قرمة يا x square minus x minus 2 divided by x plus 1 labada function imi si toos ah soo qaysay inaan u fudayno weeyaan marka laba arimood bay noo banaan inaan iska isticmaalo wixii loo oran jiray quotient rule halkii soo qaybtaan isticmaalo yeeynu en toos man u shaqay bal waxaan sameeyna waxa intan sanu bay isirinaynaayo way nu fudayna baash gibiyo waxaan oranayaa marka labada en x square minus x minus 2 labada number marka la isku dhufteen nasiye minus 2 marka la isugu geeyo marka la gaano nasiye waxaan nasiye 2 iyo 1 ma soo qaadayna waxaan soo baranay casharada jabaad ku noqon doonaa insha Allah labada ka dambeeyay haddu minus yahay ka dhaxan minus yahay waxaa la sameynaya kubin baba as kala seenaya marka en ka yar baba as kala seenaya kubin ku qaadanaya minus ka x to horgelay doono wax waa 1 idan wala kala raacanaya labada marka la isku dhufteen waxaan nasiinaya intaas sare intaas sare gabi hanba marka maxay noo leegtay waxay noo leegtay x minus 2 oo lagu dhuftay x plus 1 oo loo qaybiyey x plus 1 ayna haysana tee labada ma isla baxay maxay noo soo baxay markaa y equal x minus 2 inta derivative-ka laga doonayaa then waxaan oranaa derivative of y with respect to x is equal to 2 waa constant waa 0 x marka derivative la saarna waa 1 iyada gabiga waa inta marka iyada kaliya maxaa laga reebo in trig inta qiyamada ay faahfaahin bal laga doono marka inuu isriyay subaxaan waxa ay la fuulbay loo soo baxay saasheena kale ku xigta waxa la leeyahay hadii if of x hadii f(x) ay leegtahay 5x minus 6 and 5x minus 5x power 6 minus 1 and evaluate derivative of f with respect to x of 1 and yani gradient ka soo saara leeyahay maxan dad hadii yani intaas hadii leegtahay inta den maxan haysanaa f of x wuxuu inoo leeyahay 5x power 6 minus 1 okay maxay dhaha f prime of x bay noqon saa idinka caan saa idinka ma f prime of x saa u qoray inuu qorna dhima f prime of x is equal to 6 ka bartan soo dhufto waa imisa oo sodon 6 ka mid ka jara waa 5 kana waa boqolo waa konistan ku noqonaya boqol waa konistan ku noqonaya 0 bay noqonaya maxay inaga leena weydiiyey marka f of 1 bay noqonaya xunoo la taariya oo macnaheedu yahay meel kasta ee kasta taalo waxa la dhigayaa maxay 1 baa la dhigayaa halka marka aan bayno lana f prime of 1 yaa slope key f prime of 1 is equal to 30 times 1 power 5 1 addition chair la isku dhufto tee waa 1 key marka 1 soo dhan kufto maxay noqonaya sodon tee slope key ama gradient key function kaas marka x to ay 1 tahay xunoo la kaaday sodon bayno su'aashayna maxaa nahay toddobaad iyo wax la weydiiyey find the equation of the normal to the curve y equal to x square plus x plus 3 at x equal 2 waxa la leeyahay isleegta normalka ee curve-ka ka taabanaya ee maxaa nahay ee curve-ka meesha tangent-ku ka taabanaya maxay 2 x to a 2 time yaani waxaan hoos soo baran hadii curve-ku tusaalan saas u kali yahay online-ka la yiraahdo tangent waa ka taabto halka tangent-ku ka taabanayo curve-ka line-ka toosan ee tangent-ka barta kaga qotoma ayaa waxa inoo rinjin maxay normal bay noqon jir kan waxa noqonaya marka normal kii noqonaya kan waxa noo ah tangent-ki noqonaya dacsadada dib ugu noqonaya qof yar baa faahfaahinta ka badan labadan line slope-ku waa mid ka kala rogal kisoo hela kala rogo minus nagu dhufay inaga marka labada leen keeba in kala doonaya select normal ka yar select normal ka yar waxa soo qaadanayna marka curve ka ay taabanayaan labada leen y equal bay noqonayna 2x square plus x plus 3 x to maxay noo leegtay 2 bay noqonayna waxaanu baahanahay inaan soo saarno point of contact halkay ku kulmayaan tangent-ka normal yekef x2 in haysana y2 bay naga maqan marka aanu noqonayna y equal
2 times 2 square plus 2 plus 3 is equal to 2 لو جير اسكو تو 4 4 لو كل فو ام سو 8 وي انا ما ينو يالي 2 بقى كان ينو يالي plus 3 لو ده نسكي هو 10 صدحته the point of contact is the point of contact is 2 and 13 marka select tangent ka soo saaraysan ama select normal ka soo saaraysan ugu horeyn waxaad hubinaysaa inaad haysato point of contact point of contact waxa uu noqonayaa waa point ka ay ku kulmayaan tangent ka normal ka iyo curve marka aad hadal point ka haysano slope ki mid doonayna marka slope ki normal ka slope ka normal ka hakeen ka kala soo baxayna slope ka normal ka waxaan kala soo baxayna een waxaan dib u raacayna selecting asoo qaadana select y equal by noqon 2x square plus x plus 3 select curve ka in ka soo qaadayna drift ka in selecting curve ka saarayna marka waxa soo baxay 2 times 2 y msa waa 4 2 dimir ka jar waa 1 x marka drift la saaray waxa uu waa 1 3 waxa kuna istana maxaa baxay waa 0 gradient function ba kan leeyahay waa gradient function ki curve ka curve hadda baan la soo baxnay gradient kiisi x to maxayna u leekay 2 bayna u leekay then gradient of the curve baan soo la soo baxayna gradient curve maxayna u leeyahay 4 times 2 plus 1 then waa 8 plus 1 maxayna soo baxay 9 bayna soo baxay ardayn waxaan ku tartamay inaad fahamtaan 9 kani wax weeyahay 9 kani waa gradient curve ka marka ay soo taay 2 marka ay soo taay 2 taay way inay 13 taayna saddexda line buu kulmiyeen line ka xoodan in curve ka niri iyo tangent ka noo ku bartaas ka kulmay saddexda maxaa isku midaba inuu gradient ka tangent ka iyo ka curve ka isku mid marka gradient ki curve ka inay sana ki tangent ka noo inay sana marka maxay inuu dhaarna m1 oo inuu soo qaadana gradient ka tangent ku waa 9 then m2 muxuu noqonayaa hadda hayna nidi normal ka iyo tangent ka laba line isku qotana haddii aan line ka koobaad haysano in gradient kiisa ka kala gradient kiisu muxuu noqonaya kan oo la kala rogo ma ni sabab boqto ma ni sabab far by 4 marka gradient ki tangent ka and gradient curve ko inay sana gradient curve ka iyo maxay isku mid ka tangent ka ki normal ka marka muxuu noqonaya hadda marka inuu 19 kan oo la kala rogo oo ma ni sabab far by 9 marka point ki waan haysana slope kiina way haysana select si dib yar ayay u raadinayaa select si curve kiin raadinayaa select curve ka dhowr siyaad baa lagu raadiyaa ay iska qaadanayba select inaan tusaale ahaan equation ka ay maxaa normal ka equation of normal is n y mx plus c select wall in toosano form ka si qoomis maxayn qaysana empty empty inagu sii bedel y equal minus 1 divided by 9 x plus c imga select iwaynu haysana laakiin maxaa maqan sidaas aynaga maqan sidaas aynu helo x ta iyo y da qiimo iyagu in bedelina marka waxaan oran hadda find c find c at x to maxay noo tahay 2 y-duna 13 halka y-duna sala maxaan dhignaa 13 minus 1 divided by 9 halka maxaan dhignaa 2 plus c 2 gan hoose wana waa qorsoono 1 ka sarreeya ku dhacaya 13 is equal to 2 times minus 1 waa maxay minus 2 divided by 9 plus c soo wareeji marka 13 plus 2 divided by 9 equal to c 13 times 9 waa imisa 127 13 times 9 kaas waa 72 waa 117 kaas waa maxay 117 midan ka xadhaayna waa 117 divided by 9 equal c select maxaynu qaadana marka select waynu haysana keliya maxaan helay c therefore
equation of the normal is equal to minus 1 divided by 9 x plus 117 divided by 9. This equation of the normal. In a select node, select normal. What has? That's what I love, Maria. But I'm going to point Kaisata. Marka lawa lawa is slope kala soo baxda marka slope kala soo baxdo isaga saddexadna line is leftis aid radius way xogtiyo dhamaad haysta marka normal kan waxay ku tangent kan waxay ku kala dumiyeen waa halkaas inta shaqada kala dhamaas ku halkaynu ka qaadanay 9 kilo kala rogay un baa tangent kan laga qaadanay maxay 9 kilo qaadanay kulli 10 kilo wada ka doontaan en kulli waxa uu talaabada ardayna insha Allah waxaan ku caawino ardayda ay practice badan helaan إذن كنت سيسي كارسي إذن حيث تعيس تكتب كل مدونة ومع المحمد والله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.